kulanti waxaan wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal waxaan maanta joognaa goobtii xalay ay rabshadaha iyo dhibaatooyinka ay ka dhaceen ee lagu dilay ilaa iyo 4 qof oo mid ka mid ah uu dhintay labana dhaawacooda uu halis yahay midka kalena la sheegay in dhaawaciisu uu fudud yahay sida ay wararka noo xaqiijiyeen ciidanka booliska oo aan maanta la kulmay waxa ay ii sheegeen in 4 qof aanu midna ahayn soomaali ayna ahaayeen 4 qof oo u dhashay dalka Mareykanka goobta ay wax ka dhaceen waa gadaashayda masaajid baa ku yaalla ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin iyo muslimiin kaleba waana baarkinka uu masaajidku leeyahay markaas halka iga dambeysa sida aad ka aragtaan sawirka waxaa ku nool oo harsada oo gabaad ka dhigta dadka loo yaqaan homeless-ka ama nolosha ka dhaca oo cidii doonan baa noqdaane halkan isugu yimaada dabeetana inta badan muran iyo khilaaf ayaa dhexmara kaasi oo sababa in ay xabado ama rasaas ay isla dhacaan wararka dadka halkan jooga markaan wareysanay waxay noo sheegeen in xalay salaadii cishe markii laga soo baxay ay laba kooxood oo iska soo horjeeda is eriyeenaya ay halkan isugu yimaadeen dabeetana ay rasaas isku fureen taasi oo keentay in 4 qof ay rasaasta xalasho mid ay naftu ka baxdo markiiba labana dhaawacooda uu halis noqdo midna uu noqdo nin dhaawaciisa uu fudud yahay daawadayaal waxaan la kulanay mid ka mid ah dadkii ka ag dhowaa goobtii ay xalay dhibaatadu ka dhacday ee lays rasaasiyey marka waxaa garabkayga bidix taagan cabdirasaaq axmed oo wax yar inooga waramaya bal dhacdoodu sidii ay u dhacday cabdow sida xudhe bismillaahi raxmaani raxiim waxaa dhacday meeshaan masaajidka ka dambeysa waa meel aada u khariban oo dad kharibana ay joogaan marka waa dad dragis iyo isticmaala homeless ah marka dad aan ayaga ahayn ee banaanka ka yimid oo iscayrsanaya oo waxyaabahaas ka shaqeeya baa isku xabadeeyey waxaa ku dhintay 1 qof 3 way ku dhaawacantay 2 ay critical ka tahay sidii booliisku noo sheegeen xaaladoodu adag tahay midina uu yahay xaaladiisu ay roon tahay intaas waxaanu informationkooda ka helay booliska laakiin 4 waxay ahaayeen dadka waddankan u dhashay oo Mareykanka ah oo aan ahayn Soomaali qof Soomaali kuma jirin qof Soomaali kuma jirin marka wararka sheegaya 3 baa Soomaali ahaa waxba kuma jiraan wax ka jira ma jiraan Soomaali ku dhaawacna kuma jiro ninka dhinteena ma aha way goobtan imka garabkeena midig waxa uu yahay masaajidkii weynaa waa masaajidka Daarul Rahma ama Mercy Center way baarkinka waxa iskale ay wax ka dhaceen masaajidka masaajidka iskale waana meesha deegaankaba waa baarkinka gadaalay dadka homeless-ka homeless-ka saacad wax dhaceen waxa ahayd cishaayigii ma markii cishaa salaadii cishaayada oo markaas laga soo baxay bay goobahan maadaama aad ku leedahay goob ganacsi sida warataan in dhawaan dad baa u ololeynaya Soomaaliya waliba culimo Soomaali ay ku jirto in laga maarmi karo booliiska oo dhibaatooyin fara badan dad badan ay ka tabanayeen sidaa daraaddeed sharci oranaya in booliskaba laga saaro shaqada laga saaro oo bilaa boolis ay ku shaqeyso Minneapolis sidee u aragtaa haddii booliska Minneapolis shaqada laga fariisiyo qof deganaanayaa ma jiro dadka ku talinayaana waa dad aan ka talinaynin hadday culimo yihiin iyo hadday caamo yihiinba waa dad aan ka talinaynin ummadda wanaageeda ammaanku gacanta waxa ku haya waa booliska haddii ammaanka booliskii ama la jilciyo ama la dismantil gareeyo oo la baabi'iyo cid deganaanaysa ma jiro qof walba bar gurigiisa lagu dilayaa waa in aynu taageernaa oo aynu garab istaagnaa in booliska la xoojiyo in la baabi'iyo iska daaya inaanu si ziyaada loo xoojiyo qofkii taageeraya oo xoojinayana aynu taageernaa oo aynu garabkiisa noqonaa aad iyo aad baad umahadsantay cabdirasaaq axmed adaa mudan walaal ma markii ugu horreysay oo south Minneapolis ama koonfurta Minneapolis rasaas ay ka dhacdo ama dad lagu dilo dhowaan waxaa isdilay iyaguna 2 wiil oo Soomaaliya inkastoo aanay dhiman labadoodii ay dabeetana toorey iyo bastood labadooda isku dhufteen sidoo kale habeen walba ama dhowrkii habeenba waxaa mar dhacda dhacdadan iminka aanu ka sheekanayno oo kale waxaa iyaduna jirtay daawadayaal sida wararka aad kula socoteen in la waday barnaamij ku saabsan in la dhimo amaba la jaro in ciidanka booliisku ay ka shaqeeyaan Minneapolis arrintaasi oo ahayd hindise loo soo jeediyey dadka ayaa qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed waxa ay ku raaceen fikirkaasi waxaanay soo jeediyeen in ciidamada booliiska laga maarmi karo oo markaasi la joojiyo ama shaqooyinka laga saaro taasina dad fara badan oo kale oo Soomaaliyeed ayaa runtii aad uga carooday oo sheegay in arrintaasi ay keeni karayso
إن دتك هي دتك وحدي ليه عد كلا قبل كريسة أنا شرين أدي بوليس مشى لجساره يدو أي دتك بدي أي هبسيهن وح أورورين وكثيرة دتك الصوماليات كل قن قبل كان أما مجالدن أو دتك أوفره بدن له الصوماليات قبل كان كل قن أي أرنتي وحي أدقو روسيهن إن دواتون كاسي صنع لقنا أي كين كريان حسلون دره يجون بتجري حماه كتما دا دتك الصوماليات جارهن wixii wara ay ka soo cusbanaada daawadeel dib ayaan idin soo socodsiinnaa inta ka horsa waa al xiraare oo idin la sidaayo nabad galiyo